السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملف عيني هاي أنا أقول حقيقة أوكي الحمد لله رب العالمين. إذا كنا سلسلك وحل ما تكه ليا أو ميبي إني دكنا سيارتين أو إذا محايد حضايي إن ميلها كم قشين ووح أنا ووح لأركي ووح لمقلي ووح لليابي ووح مانكي يندوهي نقوهبا إليا بيهين أو لليا بيهي ويا سبحان الله سبحان الله. دي وحليني نولو محارك دي كولابا بليدا إليدا هذا إمريكا كنت تشيرو مالين بوحباد الكيسا مالين بوحباد مقلسا أونا ظهورو أمقلين أونا ظهورو أركي. أوكي واحد عضي ayaamahan ba social media horta social media Soomaalidi umadii baa uga dareeba Soomaalida horta ugu sii daraatiibe de markii hore maxay dhahday horta meesha aaladda leedahay TikTok aad baa lagu sii washay TikTok gowali adba yaala wali ad caadi dad caadi asuna si waa caadi laakiin marka saa u siigtay normal anahay dad 24 hours TikTok dhex fadhiya oo iscaayaya oo isjafaya oo nasabadoodi iyo wixii oo dhan halkaas soo dhigay taanagoo la yaaban oonigoo la yaaban eegayo ayaa shalay daraato waxa ku soo dhaxdhacay family isqabay oo caruur isu dhalay oo sheedan ka dhex shaqeeyay oo dabatana markaas la kala tagay markaas gabadha halkaas soo fadhiisay ninkii waa rifta wuxuu yahay iyo balaayada oo dhan shubaysay waxyaabo indhuu ku soo baxaya waxyaabo dhiigu ku xanuunaya waxyaabo qalbi iska rogayo tii ninkiibaa soo fadhisay isaguna tiig tiig taysamey ku hadlisay mid ka daran buu isaguna banka soo dhigay waxay noqdeen gabadha iyo ninka kala tegay isma dhaanti iyo dhashuud. Okay iyagu waaba isku nafisana waxay doonaanba way isku yidhaahdeen yaa meesha ku dhex jira oo waxani ay saameynaysaa oo maxay dhahdaa mustaqbalkiisa qofkaasi ay maxay dhahdaa ku noqonaysaa maxay dhahdaa ambaar wa carruurtoodii carruurtoodii kamay fikirin future-kooda kamay fikirin hadhow cajaladahan la duubayo oo dhan forever way ku jirayaan cajaladahan Google-ka way ku jirayaan embrigooda haddii boqol gaaraan iyo haddii kasii yaraadaan ama haddii kasii Google-ka maanta tab la sameeyo waa la ku saboodisa ilmuhooda arkaya kasii dhaleen bay arkaya kasii dhalay baa sii arkay ka kala sii dhalay baa sii arkay haddii la noolaado weeyaan oo loodhanee bal waa kaasi awoogaa iyo ayeydaa waxay ku hadliyeen waa dhegeyso waraabaha iyo hooyadaa waxay ku hadliyeen dhegeyso haye midda labaad inanka ilmaha yar ama inaniyo wax isu dhaleen ma garan kare ilmaha yar waxay ku noqonaysaa cambaar hadduu gabar guursado waxa leh allah inanka yar hooyadii biberi waxa sameeyayna waa reer aan wanaagsani bal oranaya inantii haddii saa tahay ma inantiina haddii iday inan dhaleen saasi leeg marka maxay dhahday cado way dhacday washeydaanku qofka markuu madaxa ka galo ee uu sii caroodo uu sii maxaa dhahday da wuxuu doona ku sii hadlay laakiin waxaan la yaabay markii leyfka ku jireen dadkii wareysanayay ee u sacabatumayay ee u qosleeyay ee waxaan ku ninkana qaar la soo safanayeen gabadhana qaar la soo safanayeen ee halkaa laga caytamayay kuwa kale wejigooda lama arko waxay yihiin la garan maayo kuwan banaankaasi soo dhigay ee la garanayay nasabadoodii iyo inaayadoodii iyo cidday yihiin iyo halka galaan iyo caruurtoodii iyo wuxoodii oo dhan ee banaanka lasoo dhigay miyaanay dhibaato ahayn war dadkeeni waa wareereen dadkeeni wallaahi wuxuu baahan yahay imxana therapy soomaaliya therapy baa loo baahan yahay in la sameeyo Soomaaliye therapy baa loo baahan yahay in la sameeyo qolyahan ay loo joogno therapy bay leeyihiin markay isku buuqaan ay caloodaan ay xanaaqaan ayay therapy-ga u cararaan therapy-gu meel buu fadhiisanayaa uu ka hadlinayaa hadalkiisa qofkaasi maxay dhahdayay qofka hortaagan mooyaane qof kale ma ogaanayo
waayo terapiga qofka ka shaqeynaya wuxuu saxiixay waraaq qofka patientka ay xanuunsanaya ama dhibaataysan dhib ku haysato ruuxii afkiisa ka soo baxa haduu sii sheego maxkamad ba lala koraya sharciga lala marayaa shaqada laga qaadayaa shaqo weligi gacanta maxaa lagu gelin maayo qofkaasi marka qofka shaqaysu ilaashanaya qofka hadlaya dhibanna sirtiisa ayuu maxaa dhahdaa uu ilaalinaya cid og isagiyo ilaahay mooyaane ma jirto inaga laakiin marka lagu dhaho soomaalida anigu waan arkay marka laga sheekeynayo therapiga sas bay ka qaabaan soomaalida therapiga therapiya oo maxaan therapiga kula doonayaa bbbb therapi maaha therapigu waxaweye maskaxdaada ayuu maarayaa maskaxdaaduu dejinayaa waayo waad hadlaysaa waad maxaanada ooyeysaa wixii qofkaas uu kaa dhurayaa uu kaa dhurayaa uu kaa dhurayaa uu ku dejinaya qofkaasi hadalkaagina waa safe qof ogaanaya ma jirto aan ilaahay iyo qofka halkaa fadhiya mooyaane marka inta kusoo ordaysaan miidiyaha aad ceebtiinii ugu cudiniiyo mandhicirkiina banaanka soo dhigaysaan walaalayaalow ordoo therapiya u taga before intaydan maxna miidiyaha soo fadhiisan therapi baan idku maxaada anugu idku maxaada advice idku siin lahaa waayo soomaalideenna walaashaa ma aamini kartid inaadeerta ma aamini kartid walaalkaa ma aamini kartid ehelkaa ma aamini kartid qofaad aamini saaxiibada ma aamini kartid waayo iminkadan waxbaad u sheeganaysaa si yaro kaloo dadban bay dad kale wax ugu sii sheegaysaa ama wax ugu sheegaya dhibkaaga banaan ku yaala adigana nefis baas leedahay waxaas leedahay bal qofkan ku nefiso bal waxaan laabta kaaga jira banaanka soo dhig qofka bilaadankana wuu u baahan yahay wixii dhibaya culays laabta ka saara inuu banaanka soo dhigo waa xaq buu leeyahay inuu ooyo xaq buu u leeyahay laakiin waxa weeye dariiqada saxdaaba la maraa kuwa ka dambeeyo halkaa soo fadhiisan doono ee raba inay soo fadhiistaan ee halkaa raba ina wixii oo kale ha sameynina please therapy u taga haddaa wadamadan horumarka gaadhay haddaad joogtaan wadankiina haddaad joogtaan wax kaloo aad qof kaloo therapy wadankii therapy ma laha therapiga uu leeyahay only waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala miciinso qur-aan akhriso isdeji haddii intaasina ku dejin weydo waxaad raadsataa qof qof ka tegay qof qof ka tegay raaso ood ku nefistood wax u sheegtid ama banaanka intaad u baxdo keliga iyadoo ciidina ku ogeyn isla sheegayso adugu taasaa lagu qaatay waa banaanka kumaba kashifaya hawadaad hadalka kusii daynaysid hadalkaaga masi maxaa dhahaa kashifi maayo cidna u sheegi maaye banaanka hadalka kusii daa waayo caruurtaadi iyo mustaqbalkaagi mustaqbalkood iyo maxaa dhahda wixii generationna ka dambeeya oo dhanba waxaan igalaafanayaan marka soomaaliye waxaa samaysaan fisiotherapy u taga maxaa fisiotherapy maa sorry therapiga maxaa dhaha lagu hadlo u taga oo anaaba ku wareereeba sheekadan waayo waa sheeka igaabis dhegaha ku xanuunaya qalbigaa ku rugmanaya dadkaas waxay ku hadlayaan anigu idima soo daynayo videogaas laakiin sawirkoodaan idii soo saarayaa maxaade laga dhageysan karayaa hadday maqlayaan kuwan waxaan sameeyeyo ilaahay u tobad celiya waxaan mar dambe ha sameynina oo mar kale video kaloo idin meydha bal atleast yaro meydha soo gala oo caruurihiinay maxaa dhahda hadhowto maxaa dhahdayey bal yara safe garey ilmii caruurihiina soo dhasheeneed waxaas hadhowto arki doona inaad tidhaahdaan waanu khaldanay cadhaana qaaday shaydaan baa naga badiyey babababa raalli ahaada waxaan waxba kama jiraan waa shaqa shaydaan waa shuqu shaydaan waxaa ashilad noocaas oo kale ah waa inaa oo apologies ummadii soomaalida dhegaha ka uskagayseened ka qaribtiina aa siisaan apologies caruurtiina apologies siisaan ehelka kasoo jeedaan apologies siisaan taasa ayaa idin meedhaysa iminka anugu saan u arko marka ka dambeeyo ku soo socdee doonayn waxaa sameeyo ha samayn wadooyin kala raadi waayo dhib kastoo adduunka yimaadaa xal buu leeyahay xal lagu meel loo xal meel loo maro iyo xal si loo xaliyo iyo halkii wax loo qaban lahaa ayuu leeyahay marka please and please
midhiyaha aad eebta iyo cayda lasu taagan tihiin joojiyo intaad joojin karasa kolley joojin maysaane. Anu waxaan umaleynaya soomaalida inteeda badan waxaan umaleynaya wada waxay wada ahaayeen mental baan filaya. Waayo markastaa u eegtid waxaad arkaysaa tiktok aad galaysaa, waxaad eegaysaa dad life ku jira, waa la caytamaya wawawawawawawa aayida bismillaahi raxmaan raxiim war meeshaan soo gashay. Anu mararka qaarka waan yaaba acuudu billaahi min shaydaani rajiim baa meesha maxrijin baa soo gashay. Waa maxay meeshaan caayida qabiil ma noola oo nasabadi ma noola oo hooyo ma noola oo aaba ma noola oo caruur ma noola oo cid ku badbaaday tiktoka caayida maba jirtaba. Waa dad waaweyn, maaha caruur dadka waxaa sameynaya. Dadkaas saa u hadlaya waa dad waaweyn oo ubadkoodi ah haddana qaar ba ayeeyooyin ama awooyina. Yacnii diinteenu de waxaaba tiri qofka hadduu caytamo ajirkiisa waa maxana waaway ajirkiisa baabeynaysa qofka hadduu kalma cay afkiisa soo mariyo. Adoono dadkani sida wuxuu u arkaa marka bal adoono ma garna Ilaahay ha soo hadeeyo ummadda. Allah soo hadeeyo, Allah ina soo wada hadeeyo xumaatadan iyo balaayadan iyo waxaan dhiiqadan lagu jiraan Allah ka saaro ummadda. Intaasun baa odhan lahaa. Waxaan rajaynayaa inay reerkaasna bal maxaan adiguna soo degaan oo waxsan sheegay inay sameeyaan khayr baan idin rajaynayaa. De bal waxaan maxaan dhahdayay ajalad kalan soo duubayaa ayaan maxaa dhahday taana insha allah imika mar dhow baa adigu beri baan soo duubay hadii ilaahay ka dhigo. De khayr baan idin rajaynayaa. Maasalaama.